mas-uuliyiintii uu hoggaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa kormeeray mashruucaha horumarineed ee dhamaaday iyo kuwa socda ee maamulka magaalada Togwa Jaale oo ay ka mid yihiin ceelasha laga qoday golaha Juuqeed oo ay horey ugu yaaleen 3 ceel oo waraabin jiray magaalada balse hadda lagu daray 4 ceel si ay bulshadu u helaan biyo ku filan si guud maanta goobahan aan soo booqanay waa goobii ee water source ga ilahi biyaha laga helayo welbiyoodii baan maanta dul taaganahay waxa ka qodan meesha aan طبعا عيل بحكة قدن إن أفر عيل وحق قضي إن مشروع عن لو تلاقي اللي وش على إم بي جلين تلاقي سيا إن لبع عيل وحق قضي حفيز كتوحين كي وراب كعيا قضي مركز سجود إن عيلشان إن بي في عم بليهين إن وحق كي مدين ضاهتان حاجة مشروع بي جلين تما قال هذا لو تلاقي لهم ضاهتان كي مدين ويعني صار سيد ودمسترين مركز هذا وكالة دي ويسودك تي een goobii ma daragtay baan ku wareejinay hadda waxaad moodaa inay shaqadii tartar ku bilaabayaan marka een biyuhuna waa ma aragtay daraasad baa la sameeyay daraasad dhab ah ma aragtay sax la sameeyay daraasadkaas lagu ogaaday meesha baahida ka jirta sababahaas aan ceelasha loo qoday marka waxaan rajaynaynaa hadii mashruucan ay ma aragtay anaguna aan daba taagnaanina wixii support iyo aan siinana in si waqti gaaban uu ku successful garoobo ayaan rajaynaynaa een hadda waxa waraabiya een saddex ceel baa sii waraabiya hadda laga sii haa een waxaan rabnaa lix ceel baa in la isku joint gareeyo oo sida ma aragtay ay ku tagaan magaalada biyo xoog badan oo een meelaha adu ilaa lixda meeyo liter per second in magaalada gaaraan daraasadka markaas sida ahaa in biyo inta laga magaalada gaaraan mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale kormeeray guriga wadareedka ay xukuumadu ka hirgelisay magaalada oo la dhameystiray